بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وحر مهنق بلاران وأنا نهاينين إليا أنكو عبره وسو جيدين إياه تاغير ياشا يما دحدا حسبك وضني iyo qurba joogiisaba walaalayaal waxaan mar labaad idinka mahadnaqayaa sidii xamaasadda lahayd ee qorshaysnayd aynu u gallay ololihii doorashada madaxtooyada oo ka soo hoyseen guulo la taaban karo walaalayaal jamhuuriyadda somalilan waxay soo martay oo inoo qabsoomay 6 doorasho kuwaasay ugu horreysay doorashadii golaha deegaanka ee 2002 oo aan dhammaantood ka qayb galay doorashada ugu horreysay 2002 waxaan ka mid ahaa hawlwadeenadii ku guuleystay inay soo saaraan xisbiga qaran ee UCID waxaa kaloo inoo qabsoomay 2 doorasho madaxweyne oo inoo kala qabsoomay 2003 iyo 2010 waxaynu qabanay doorashadii golaha wakiilada 2005 oo aan ka ahaa musharax kana noqday gudoomiyaha golaha wakiilada oo aan xilkaana hayay muddo 12 sano 2011 aniga iyo saaxiibo badani oo rag iyo dumarba leh waxaanu aasaasnay xisbiga wadani oo ah maanta xisbiga qaran oo aan isleeyahay waa ka ugu baaxadda weyn axsaabta jamhuuriyadda somalilan waxaana maraka ah intiina halkan fadhida oo ka soo kala jeeda dhammaan gobollada jamhuuriyadda somalilan Lawyacado Taleex iyo Badhan inta u dhaxaysa walaalayaal 13 November 2017 waxaynu u dareeray doorashadii 6aad ee ka dhacday jamhuuriyadda somalilan oo ahayd doorashadii madaxtooyada xisbiga wadani anoo u mahadnaqaya dhammaan xubnihiisa waxay ii doorteen inaan noqdo musharax madaxweyne saaxiibkay maxamed calina musharax madaxweyne ku xigeen balse waxa dhacday doorashadan istawamarin musuqmaasuq iyo ku shubasho aan xad lahayn oo ay ku gadaanayd dhammaan doorashadii inoo qabsoontay sidii aan shalayto faahfaahiyey waxaan taageerayaasha xisbiga wadani lagula kacay tacaddi iyo xadgudubyo aada u badan oo aanu soo bandhignay waxaa ilaa hadda xabsiga ku jira dadkii doorashada loo xidhay waxaa dhakhtarka jiifa dhaawacii xabaduhu ku dhaawaceen magaalooyinka Burco iyo Hargeysa waxaynu ku weynay nafa badan oo maanta aynu weynay iyagana Ilaahay ha u naxariisto waxaan aad uga xumahay ku tumashada sharciga ee aan xadka lahayn adeegsiga hantiga ummadda ee aan loo aabayeelin caburinta iyo agajugleynta lagu hayo muwaadiniinta iyadoo loo adeegsanayo xoogga ciidamada kala duwan ee qaranka Somaliland ee loogu talagalay inay dadka cadawga ka difaacaan sugaana amniga shacbiga reer Somaliland waxaan idiin sheegayaa inaan ciidana dalkan ku xukumi karin caburin agajugleyn iyo cudun ciidan midnaba
waxaan soo jeedinayaa in shacbiga laga daayo xaalad abuurka iyo kicinta iyadoo meelo aan loo baahnayn magaalooyin iyo xaafado gaar ah la geeyey ciidamo aada u tiro badan oo waxyeeli kara ammaanka qaranka. waxaan u soo jeedinayaa xukuumadda inay sii dayso madaxda iyo taageerayaasha xisbiga wadani ee ilaa imika u xidhxidhan. waxaan kaloo soo jeedinayaa inay magdhow siiso dadkii ciidamadu dhaawaceen iyo kuwii dhintayba. waxaan ka xumahay musuqmaasuqa, sicir bararka, dhaqaalaha bulshada oo halkii ugu hooseeyey maraya maanta, iyada oo ilaa hadda ay xidhan yihiin dhoofkii xoolaha nool oo lafdhabar u ahaa dhaqaalaha dalka. xisbiga wadani isagoo ogsoon inaanay dalka ka dhicin doorasho xor oo xalaali loona adeegsaday xooggii iyo xoolihii qaranka si xisbiga kulmiye talada ula wareego gar iyo gardarraba. xisbiga wadani isagoo qiimeynaya muhiimadda nabadgelyada, degenaanshaha iyo horumarka dadka reer Somaliland tacab dheer u soo mareen, isla markaana tixgelinaya duruufaha kala duwan ee muwaadiniinta Somaliland. xisbiga wadani isagoo maanka ku haya in mar uu la gaari doono doorasho xalaal ah iyo dalkoo barwaaqo ah oo xaqiijiyey himilada ummadani lahayd ee ahayd in Somaliland madax bannaan oo dunidu aqoonsan tahay kana mid ah beesha caalamka. markaan la tashaday xisbiga waxaan qaatay maanta go-aan qadhaadh oo aan hubo inaanu farax gelinaynin taageerayaasha codkooda la boobay, kaasoo ah mid lagu badbaadinayo midnimada ummadda Somaliland iyo ammaanka qaranka. umaan tanaasulin Muuse Biixi, umaan tanaasulin kulmiye. waxaan u tanaasulay nabadda, wadajirka iyo midnimada ummadda Somaliland. waxaan go'aansaday inaan natiijada gacan ku samayska ah ee la dhowrdhoobay aan aqbalo. sidii uu hore u yidhi madaxweyne Daahir Riyaale, gacantayda Somaliland ku burburi mayso. aniguna waxaan leeyahay dalkayga dabacayga u burburin maayo, dadkaygana dhiigooda u daadin maayo. waxaase ka baqayaa inay gacanta kulmiye ku burburto. walaalayaal waxaan rumaa inay rumoobi doonto rajada shacabka ee halganka kala duwan waqtiga dheer loo soo maray. walaalayaal, inagoo ogsoon kulmiye in dadkii qaybiyey iyo duruufaha badan ee qallafsan ee aan soo sheegay, waxaan mar labaad kula dardaarmayaa shacbiga Somaliland isku duubnaada dadkaygow oo adkaysta waayaha adag ee aynu gallay. waxaan ugu baaqayaa taageerayaasha xisbiga wadani meel kastoo joogaan inaanay u dhega nuglaanin xaalad abuurka xisbiga kulmiye ka wado dhammaan deegaanada jamhuuriyadda Somaliland. waxaan ugu baaqayaa inaynu ka fogaano banaanbax iyo iskiroomaad ciidamada. madaxweynaha cusub wuxuu la kowsaday oo islaahay wuxuu ku faraxashay dhiig. waxaa lay sheegayaa hadda in xabadii burco ka socoto, dad dhintay iyo dad dhaawacina ay jiraan. waxaan ugu baaqayaa in la badbaadiyo dhiigga shacbiga Somaliland ee aan waxba galabsan. Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha guulaysato, xisbiga wadani ha guulaysto. insha allahu
waxaynu badbaadinaynaa somaliland idinkuna aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.